golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa ay dhageysteen waxyaabihii ugu waaweynaa ee Soomaaliland ka dhacay sanadkan aynu ku jirno, waxaana ay ka soo saareen warbixin sida warbixintani uu hargeysay nooga soo diray Mustafa Axmed Samakaaba. Kalfadhiga isaaka isugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland waxa ay gudida shuruuc iyo arrimaha garsoorka iyo xuquuqul insaanka golahaasi ka soo horjeediyeen warbixinta kiisaskii dhacay sanadii 2016. Kalfadhigan ayaa waxaa saaka shir gudoominayay golaha guurtida Soomaaliland mudane Saleeban Nuur gudida shuruucda iyo arrimaha garsoorka iyagoo ka duulay ajendaha kalfadhigii 2016 ee golaha guurtida Soomaaliland qodobka 6aad faqradii 3 ee arrimaha garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliland. Waxa ay gudidani la kulmeen xeer ilaalinta oo warbixin ka siisay kiisaskii dhacay sanadkii 2016. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaankii saaka golaha guurtida Soomaaliland ka soo horjeediyey warbixintii kiisaskii dhacay sanadkii 2016, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa: sideed shil gaari 12 maandooriya 24 isku day dilla 7 ayo gabili dil shambu ahaa budhaca 9 kufsi shan shil baabuur 24 maandoori 4 bayd ay mita hore maandoori 24 isku day dil cibr buha waxu malahay saraar dil 4 buha burad waa cibr waxu ma jirin kufsi labo iyo ahaa shil gaari labo qof ayaa ku dhintay maandoori waxba ma jirin isku day dil 3 buu ahaa totalka guud ee dadka dilka ku dhintay waa 77 burcad 176 kufsi 19 shil gaari 189 maandoori 156 isku day dil 59 bay. Ugu dambeyntiina waxaa soo gunaanaday kalfadhigan saaka gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Nuur isagoo oo ugu baaq shanta gudoomiye ee shanta guddi ee golahaasi guurtida Soomaaliland iyo xogayaha inay isku tagaan si ay uga warkeenaan wixii u baahan in xoogga la saaro si wax looga qabto. Waxaana ka mid ahaa hadalladii gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Nuur: waxaanayna ugu badan waa in waxaa heedaana waa ka keenteen idinkuna waa intiba ku qasatay. Waxaad yeelaydaa shanta gudoomiye ee shanta guddi ay isu tageeno ol wixii u baahan inay iyo xogayaha guud wixii u baahan inay culays saaro markaa dowladda aynu gudbino dhinacno arrimaha wax laga qabto. Shantii bulshurtaga iyo xogayuhu shoorada dejisababtida waayahay May idinka hadal bilowdeen sii daayo shirkii intaasi inuu xidhay.